maanta inaan xirga ka jareyno saldhigii degmada matabaan shalay hadii aad geedka hoosiisa ku shaqeeyeen maanta gurigaan quruxda badan la idin dhisay runtii waan ogahay inaad daruufo kala duwan aad ku shaqeeyeen insha Allah waana laga baxaya sida hadaba loo helay saldhigii ayaa xuquuqda oo ciidamadu ay leeyihiin mid waliba maalin la heli doona insha Allah waqtiga uu dhawna gaadiidna waa la helayaa dhalinyarada ku shaqeynaysay isxilqaamka ee dadkooda iyo deegaankooda inay u shaqeeyaan go'aansadaan runtii dhalinyaradaana iyagoon mushaar qaadahayna oo mahadcelinaynaa waa la helayaa wax kasta ee wanaagsan ee meel yaallo dad u soo safray kama bilaabanin meel wax walba u dhameystiran yihiin hoosaa laga bilaabay meeshaad wax ka bilaawdeen meeshay maanta idin joogaana wax badanaa kala bedelan horow socod ayaa ka jira degmada runtii iyo guud ahaan state-ka aad iyo aad u mahadsantihiin waa idinku aamana inaad go'aansateen inaad dadkiina iyo dalkiina u shaqeysiin xuquuqdana waa la helaa insha Allah hadii la raali ka noqdo haday gunadi tahay hadii gaadiidkii aad ku shaqeyn lahaydeen tahay intaba waa la helayaa waa dareemi karnaa ciidanka booliska dowlad gaadiidka wax ku soo qablahay oo la wadan hadii meel laga soo sheego cadaw wax kula baxo oo na haysanin waa dareemi karnaa in maaragtay wax badan oo amniga ay ka qablahayeen wax ka dhinahayaan wax idin dhamana waa la idin dhameystiraa doorashada aad doorateen inaad dalkiina iyo dadkiina u shaqeysiina waa idinku amaana aad iyo aad u mahadsantihiin runtii waa guul weyn waa ka faa'iideysteen reer Mataban mashruuci xasilinta ahay wax badanaa ka qabsoomay degmadan insha Allah wax ka badanna waa ka qabsoomi doonaan isku duubnida hadday amniga tahay iyo hadday horumarinta tahay iyo dhinac waliba hadday tahay aad isku duubnideen aadna meeshan ku gaarteen sidaan hal isugu duubnaado waana idinku amaana gaar ahaan booliska iyo laamaha amniga sida aad uga shaqeeyeen xasiloonida degmadan iyo nabadgelyada aad uga shaqeeyeen runtii waa idinku amaana aad iyo aad u mahadsantihiin sidaas ayaana xiriga uga jarnay saldhigii degmada Mataban waana idin xiran yahay tababarkii guuleysta aad iyo aad u mahadsantihiin salaam calaykum kusoo dhawow abka xisaha badan ee qanciye waxaad ka daawan kartaa filimada hindiga amerikaanka iyo kuwa kale oo xisa badan haday ahaan lahayd musalsalada hindiga turkida ama amerikaanka oo af soomaali lagu turjumay waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid iyo waliba tifiyada soomaalida dhammaantood kasoo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna caawin 24 saac todobada maalin ah degso muuqaalka aad ka heshid HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha waxaad ku daawan kartaa laptopkaaga mobilekaaga iyo waliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga hadaba hamoogan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor qanciye aniga way qanciyay adiguna ma ku qanciyay.